أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السنين kusoo dhawaada warka habeenimada calaamada media waa habeenimada talaado soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharax abdirahmaan abdi shakur warsame oo dhagta dhiga u daray rais wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina ballan qaadiyadii beenta ahaa uu sheegay soo bandhigay weerar xoogan ayuu ku qaaday roble ayaa looga shakisan yahay in dalkaasi qadar malaayiin dollar siisay si uu u haro kiiska garanta halil ilmihii eritrea loo qaaday doorashada booka ahi siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa si lama filaan ahay weerar dhanka afka ahi ku qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa mar kale su-aalo badan ka keenay xaaladaha soo kordhay gaar ahaan sida uu ku soo dhammaaday kiiskii garaanta halil oo uu ra-iisul wasaaruhu horay u ballan qaaday inay heli doonto cadaalad dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2020-ka iyo dhallinyaradii loo qaaday waddankaasi eritrea waxa uu yidhi ra-iisul wasaare rooble waxaa lagu aaminay isaguna ballan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaal ahay wuxuuna shacabka u ballan qaaday in uu kiiska garaanta halil cadaalad u raadinayo wuxuuna guddi u saaray dhallinyaradii eritrea loo qaaday waalidkoodana aysan war iyo wacaalba ka helin doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadii la aqoon musharaxiintii isdiiwaangelinayaan raggii eedda ikraan loo haystay waa taa la beri yeelay wiilashii soomaaliya eritrea ku maqnaa warkooda iska daa ayuu yidhi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrimahani oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii rooble uu ku tagay waddankaasi qatar oo uu cabdiraxmaan tilmaamay inuu shaki weyn ka dhashay waxaana idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra-iisul wasaaruhu dalka qatar ku tagay waxaa kaloo ogeyn in ra-iisul wasaare rooble uu qayb ka yahay qorshaha amisom dalka looga saarayo ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhinaca kale wuxuu hoostaga xariiqay in maalin walba garoonka diyaaradaha aadan cadde gaar ahaan terminaalka khaaska ah inay ka soo degaan diyaarada gaar ah oo ka yimaada waddamada qatar iyo dalkaasi eritrea sida uu hadalka u dhigay ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in al-shabaab dalka loo gacangeliyo mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaabin rabaa ayuu sii raaciyay hadalkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame gebagabadii wuxuu yidhi waxaan shaki ku jirin in folkaanaha cabursan ee dulmiga cadaalad darrida ku dumashada xuquuqda muwaadiniinta ku tagrifalka awoodaha iyo hantida ummadda uu qarxi doono laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxisada ah waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo ku dhac looga hortago qaraxa folkaanaha soo socda oo ina wada galaafsan doona sidii afghanistan ama waddanka etoobiya ka dhacday ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee runta ayuu u sheegay waxbana uma reeban calansida meediya ayaa horay u sheegta in safarkii ra-iisul wasaare rooble ku tagay dalkaasi qatar uu asi dhanba ku soo bedelmay islamarkaasina macquul ay ahayd in malaayiin dollar uu qaatay laguna dahay ka har arrimaha kasoo horjeedo farmaajo dhinaca kale dhagarqaba yaasin faray oo si rasmi ah isugu sharaxay kursiga xildhibaan taliyaha ku meelgaarka ah ee nisa yaasin cabdulaahi faray ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursiga hob 67 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadalhayn arrintaasi kursigani ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha waceysle waxaana hadda ku fadhiya cabdulaahi cali axmed oo loo yaqaano cadow cali gees guddiga doorashada galmudug ayaa maanta sheegay inuu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada oo uu ka mid yahay yaasin faray oo u taagan kursiga hob 67 sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga tallaabadani ayaa imaanaysa maalin kadib markii musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaan ee hob 67 war saxaafadeed soo saareen ay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ku eedeeyeen inuu kursigaasi u boobayo sargaal ka tirsan nabasugidda yaasin faray ayaa ka mid ah dadka lagu tuhmaya in ay si bareere u dileen ikraanta haliil hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa dembiga ka tirtirtay islamarkaasina kursiga xildhibaannimo ayaa iminka lagu sharfayaa dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya iyo wakiilada maraykanka ingiriiska iyo midowda yurub kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka gaar ahaan bilaabidda doorashada golaha shacabka oo wakhtigii loo asteeyey dib ugu dhacday wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha jubbaland ugu baaqay in uu dardargeliyo howlaha bilaabidda doorashooyinka golaha shacabka si sanadkani 2020-ka loogu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay maamul goboleedyada uga dhaadhicinayaan bilaabidda doorashada golaha shacabka iyaga oo horay kulan ula yeeshay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor
fadlan dib u daaw wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweyna waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo iyo tiimkiisa oo malaayiin dollar ka dhacay umada soomaaliyeed hanti dhowraha guud ee qaranka soomaaliya maxamed maxamuud cali afgooye ayaa soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baaritaanka maaliyadda laamaha dawladda soomaaliya warbixinaha ayaa ka kooban kuwa ka hadlaya dhaqaalaha soo galaya dawladda soomaaliya dibadda iyo gudaha iyo sida loo maamulay gaar ahaan wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan sidoo kale waxaa ku jirta warbixin si gaar ahay diiradda u saaraysa qarashaadkii ku baxay la dagaalanka cudurka caabuqa 19 sida loo maamulay ugu horreyntii waxa uu sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen sanadkani 25 hay'adood kuwa dawladda ah iyo 3 safaaradood hanti dhowraha qaranka waxa uu ku sheegay warbixintiisa in miisaaniyadda sanadkii 2020 ay ahayd 685 milyan inta baaritaanka lagu sameeyey ay ahayd 287.8 milyan waxa uu sheegay in qarashaadka hay'adahaasi kala duwan ee aan loo haynin dugumintiyo muujinaya sida loo maamulay ay yihiin 9.1 milyan oo dollar waxa uu sheegay in qarashaadkaasi intaas dhan aysan wax caddaymo ahay u haynin sida ay ku baxeen 22 ka mid ah hay'adaha uu baaritaanka ku sameeyey xafiiska hanti dhowrka qaranka hanti dhowraha ayaa intaasi ku daray in qandaraasyada ay bixiyeen hay'adaha dawladda ee aan laga diiwaangelin xafiiska hanti dhowraha ay ku fadhiyaan dhaqaale dhan 31 milyan oo dollar waxaa sidoo kale uu sheegay inuu baaritaankiisa ku ogaaday jiritaanka akowno ay adeegsadeen qaar ka mid ah hay'adaha dawladda oo ka baxsan qasnadda dhexe ee dawladda soomaaliya waxa uu sheegay in lacag dhan 17 milyan oo dollar oo taageero dibadeed ahi lasoo marsiiyey qasnadda dhexe ee dawladda waxa uu sheegay in safaaradda iyo xafiisyada ay soomaaliya ku leedahay waddamada dibadda ay sanadkani qabteen dakhli dhan 278 milyan lacagtaas oo aan lagu darin warbixinada maaliyadeed ee ay soo gudbiyeen waxaa sidoo kale uu sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir aysan soo gudbin macluumaadka sida ay u qarash gareeyeen 78 milyan oo ay ka heleen dawladda federaalka soomaaliya hanti dhowre maxamed maxamuud cali oo ka hadlayay baaritaanka uu ku sameeyey sida loo maamulay lacagaha caabuqa 19 ayaa sheegay inay dawladda soo gashay lacag ka badan 51 milyan oo gudaha iyo dibadda ah waxa uu sheegay in 3.9 milyan oo ka mid ah lacagtaasi oo la siiyey maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir aan lasoo gudbin caddaymo muujinaya sida ay ku baxeen waxa uu intaasi ku daray inuusan jirin qorshe hufan oo nidaaminayay jawaabta dawladdu ka bixisay la dagaalanka cudurka caabuqa 19 waxa uu sheegay in lagu guul daraystay in la diyaariyo xarumo karantiil ah iyo kuwa dadka lagu daaweeyo oo ku filan inkastoo sida uu sheegay la hayay dhaqaalihii ku bixi lahaa si kastaba ha ahaatee malaayiin dollar ayuu sheegay in qasnada dawladda aan la marsiin islamarkaasina meel ay ku dhibceen la ogeyn taasina waxaa sabab u ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay tiimkiisa ee filla soomaaliya bilaa sharci darrada ku joogo meel kastana ku duulaya islamarkaasina qof kasta ka soo horjeeda lacag siinaya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka